wadamada hore maray ee caalamka bulshada waxay waabaabuleen iskaashatooyin kuwaas oo sameeyay ganacsi wanaagsan kana helay faa'iidooyin ballaadhan iskaashi waa in si wadajir ah wax loo qabsado isna taageero wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka soomaalidu waxay hab casri ah isku xidhaa iskaashatooyinka taasoo ay dabagalo joogto ah ku sameeyaan si noloshooda ay kor ugu qaadaan degmooyinka deegaankeenna waxaa ka jira iskaashatooyin badan wax soo saarka iskaashatooyinkaasina waxaa loo sameeyaa sidii ay u heli lahaayeen suuq wanaagsan oo dal iyo dibadba leh ujeedooyinka ugu waaweyn uu aasan yahay waxaa weeyaan ugu aasaasan yahay xafiiskan waxaa weeyaan shan arrimood weeyaan ta koowaad waxaa weeyaan dhisidda iyo maaratay kobcinta iskaashatooyinka weeyaan iyo casreynta iskaashatooyinka inaan iskaashatooyinka dhisno kobcinno tababaro siino arrinta labaad maaratay iskaashatooyinka xafiiskan u aasaasan waxaa weeyaan in iskaashatooyinka aan dhisnay dhanka maaratay suuqgeynta aan maaratay haddana ka kobcinno oo aan suuqgeynta iskaashatooyinka degmooyinka kuwa gobollada kuwa killada qaabkii isku xidh aan u samayn lahayn qaabkii carwooyin oo kale aan u maaratay wax soo saarkooda kusoo bandhigaan aan u samayn lahayn khibrad wadaag qaabkii maaratay dhanka wax soo maaratay u samayn lahaayeen dhanka suuqgeynta oo iskaashato kastaba waxay ta kale ku dhaanto si ay maaratay suuqgeyntoodu ay kor u kacdo wax soo saarkooduna uu maaratay si fiican oo midadhalle uu noqdo arrinta saddexaad waxaa weeyaan waa maaratay agri processing wax la yidhaaho in maaratay waxyaabaha iskaashatooyinka soo saareen ayna ku ekaaninin wax soo saarkaa hore ee bilowgaa ee ay ilaa heer process garayn warshado yaryar iyo intay sameeyaan intay maaratay value added wax la yidhaha sameeyaan oo wax maaratay ku daraan inay maaratay packagingii oo kale iyo waxyaaba maaratay siuna maaratay wax soo saarka u xumaanin ilaa mataqaanaa waddanka qaybihiisa kale iyo dibaddaba sidii loo dhoofin lahaa sidii maaratay loogala shaqayn lahaa weeyaan arrinta kale aan ka shaqeyna xafiisku ujeedooyinkaasan ka mid tahay waxaa weeyaan waa sidii mataqaanaay loo samayn lahaa iskaashatooyin keydka iyo amaahda qaybtaas waa qayb aada muhiim u ah waxay maaratay bulshada baraysaa sidii maaratay keydsiga ay bulshadu ay u baran lahayd dhaqaalahooda kor u qaadi lahaayeen isla markaana keydsigoodu markuu bato ay maaratay investmenti ay u geli lahaayeen arrinta ugu dambeysa shanaad ee xafiiskan ujeedooyinkaasan waxaa weeyaan qaybta maaratay in la regulate gareeyo ama qaab maaratay iskaashatooyinka sharcinimadoodii iyo in tayadoodii iyo la xaqiijiyo lala socdo isla qaybtaas waxaan sameynaa inspection wax la yidhaha ama dabagal iskaashatooyinkaan dabagalaynaa iskaashatooyinka maaratay aan munaasabka ahayn ee si loo baahna aan u shaqaynin sanadkii oo marba inspection iyo wax audit la yidhaha lagu sameynayaa hanti dhowr inaan kansalno ama digniino siino iyo maaratay wax lamid ayaan maaratay ku samaynaynaa waxyaabahaas weeyaan xafiiska waxyaabaha ugu waaweyn maaratay tiirasha uu ku taagan yahay ee uu qabto iskaashatooyinka la abaabulay waxay si wanaagsan uga faa'iidaystaan nidaamka la iskugu xidhay noloshooda ayayna wax badan kaga bedeleen tani waa iskaashatada durduroo ka kooban 40 xubnood oo ka dhisan degmada shabeelley waxay ka ganacsadaan caanaha maxaa iska bedelay nidaamkii hore ay ku ganacsan jireen iyo hadda waxaan u nahay afartan haweena oo iskaashata oo caanaleeya oo kuwa soomaali iyo kuwa iidiyada leh yaanu nahay haddii la yidhaaho iskaashatadan durdur baanu la baxnay durdur ayaanu la baxnay haddii la yidhaaho eega caanigoodana gabaya waxaanu ka ganacsanaa caano haddii la yidhaho waxaanu nahay afartan haweena kuwii soo meelaya iyo kuwii ka ganacsanayaba leh yaanu nahay labaatan ka iidiisa iyo labaatan soo maasha yaanu nahay haddii la yidhaaho lacag waxaanu ku bilownay afartan kun qofkiiba waxaanu bixinay kun haddana waan ku celino labalaba boqol baanu bixinay labalabadii boqol waxaanu dhignay baanka aaad afartankayagaso wixii kalena baadiyahaanu kaga shaqaynaynay
waxaan qolkii hore fiinay arig arigii baan hadda ku hurgoodiyay cuntadii dabkii iyo calafkii xoolaha iyo isla soo gabaysaaba intiiba waa isla soo gabaysaa dhowr kuroo magaalada noo yaalay way noo yaalay in yaroo eega wixiyad ku jirtaana way noo taaba laakiin waan u soo afbaannaanaayaro hadda kadib waxbaba noo oli maayaan waan xooligii annagiiba waanu gaajaysa suuq baanu ka helahaa inta reerku reerku ku dhisan yahayba waa intaa si fiican baa nuga soo baxnay kolkii ciddu noo irmaanay si fiican baa nuga soo baxnay eeges ciddi iyadiiba waa fadhfadhida hay si fiican baa nuga helay maalkii iyo annagiiba waan janqanaynaa eega intaa yaree degmada agteeda oo daruuri ka da'daybaana maalkii laysugu geeyay waxalla waxay ka cunaan bayla ajihi aad iyo aad baanu ugu baahannahay inaan nala gacan qabto markii hore ruux waliba geed adaadanka loo hoos fadhiisanay wax faa'iido ahoonu hayno ma jirinoo maradan baad adaadta dul dhiganaysa eega dad iskaashado oo isu yimid oo dee maanta meel wada abaannahay dee waan shaqaysanayno dukaan baan dhigannay dukaankii haddana adhi baanu ku xishidnay shaqadayadu sidaa fiican bay noogu socotay dee dad iskaashado oo maanta iskaashigaa wax ku wada qabsanaya ayaan nahay lacag fiican baa eega noo taalla dee waanu yar dhiganno waxaan idhi eega waqtigan xoolihii way taa gabeenoo dee xoolihii aan soo siinay barh baa noo jooga yaa lacagta inbaa noo taalla saasaanu dee waxu dhigannay eeg caanaha halkay dadku naga qaato kuwa naga qaatay hadda laba qaybood baan kala nahay qaar baa naga qaata annaguna waan soomaalkii baan nahay kuwaasi shanta cishay nagu siiyaa halka shanta cishad nagu siiyaan dee annaguna waa sii sugnaa intaa saasaan dee isugu kaashanaayoonu maanta faa'iido uga gaadhnay wax alla waxa degahaasoo idin waanu u sheegnaa annagu faa'iidadaan gaadhnay aad nala gaadhiina dee mid waliba waysada yaray soo qaadatahay waxba uma gaadhayso annaguse faa'iido waan ka dhigannay xaasaska iyagii waan ka masruufaynaa annagu hanti baan meel dhiganaynaa dee abaartaan baa naga yar hiilisae waan aad baan u mahadsannoonu fiicanna hantida lagu bilaabay markii hore waxay afartan kun lacag afartan kuna ayaa ayay sugi geystay marka kabacdi lacagta hadda ay haystaanna waxa weeyaan boqol iyo lixdan kun lacagta hadda u taallaa waa boqol iyo lixdan kun marka aa faa'iidaa iyagu shaqaysteen ah oo maxaan ku idhahdaa waxa iyagu shaqaysteen ah marka iskaashatu saasa u shaqaysaa una fiican tahay iskuguna dubariyan waxa weeyaan xubnaha eega ka kooban tahay waa konto xubnaha hadda ay ka kooban tahay waa konto markii hore laatan bay ka bilaabantay haddana afartan bay tagtay hadda ma taqaanaa konton bay iga socotaa waxaa u muhiimsan ka ganacsadaan waa caanaha caanaha oo dhowr nooca caanaha geela caanaha adhiga caanaha lada saddexdaa weyaan caanaha weyaan horta caanaha waxay ka ganacsadaan waa caanaha waxay u suuq geeyaan jigjigay geeyaanoo qaybna way qaadaayo jigjigay geysaa qaybna waa soomaaloo xaggan ay kusii sugtaa marka maalin la weeyaanoo jigjigaa la geeyaayo waxa suuq waa waa jigjiga suuq fiican bay ka helaan suuq fiican bay iska haystaanoo nolol maalmeedkooda si fiican kolba ma taqaanaa qofka ma taqaanaa ama caawimaad raba ama maxaan ku idhahdaa dhexdooda ee tabaalaysan sidii kolba lasugu caawinayo faa'iido badan bay ku qabaanoo aad ugu fiican yahay aad iyo aad ugu fiican yahay hadday beere noqoto iyo hadday hanti noqoto iyo macalaroos waxyaaba badan oo iska wacyigelino oo hantigan hadda loo isticmaalo oo lagu shaqaysto qoys hadduu xataa maanta aroos u jiro dee lacagtaas baa lagu maalgeliyaa oo lagu soo qabtaa hawshaasaa lagu qabtaa markaas si ay iskaashatooyin kalena nooga daydaan iskaashatadan horey martay ee haddaa maxaan ku dhahdaa waxyaaba badan faa'iidaa xataa wixii wax kasta ee nolol maalmeedkeedii iska caawinaya inaa iyaga laftooda intay nagu daydaan saasoo kale ay kor soo kobcaan oo isku urursadaan baan xafiiska iskaashatooyinka qalabka iyo wacyigelinta iyo waxyaaba badan buu naga wacyigeliyo oo naga caawiyey waxyaaba badan buu naga wacyigeliyo waxyaaba badan buu naga caawiyey isku dhisitaankeedii shahaadadeedii shaqadeedii hawlihii wixii aan uga baahnay macnaha aan uga baahnayna dhan si fiicanoo fudud bay noogu hawlgeliyeen iskaashatooyinka guulaha wanaagsan gaadhay waxaa ka mid ah tawakal oo ah iskaashato ka ganacsata wax soo saarka beeraha oo ka dhisan degmada Gursun inkasta oo ay weli u baahan yihiin in laga caawiyo dhanka suuqgeynta
وحين حملها إسكاشتوين كان من سيهين إن قوشن أي كوغارين نظام كوالا تشركة أي وحوالا قبصدين مركو ورصد في النوت بانهين وانكا بضان التوان بان تدني هادنا وانكا بضان دوري صدو من سيسو عنا مركا مالين بمالين كده بيسي دي بيورا هو من كردين خارش وحان قليني مركو هوري أفر بقل بوكم بان قليني مركي دنبي أدو العقلون مليين إستطاقتي مركا سداسة شقضي دو كودني مركا أي حيبا نقلم تالي بنجي أي حيبا محان كورا دا العقل مليين هي نجا خسارتي بعد هذا خساري كما كما نورال شبن ونكسي ودني مالين بوحدي أين لما ترى مركا الحمد لله رب العالمين وحس في عن مروان كهالي أنت هدم بإنك أهيد إد ما أنت أركتان وسوشن ما أنت يتيك يرهو ريسيبة والله هنتاق بان السوق غادي والسوق لإذا مركا السوق لإذا سانو قد عضي إنك وي نوتا لا حفظي نوتا لا وحسوق وهذا يراتي وطي مجرو كيلو ويتمر يلوان كويني marka dhibaatooyinka haysta ay ka weeyaan xagga suuqa lacagadu 3 milyan loo taalay laakiin maanta beeraha inaga wada jirta wixii nooga yaala wax yar weeyaan marka khasaaraha soo gaaray beerta wixii beeraha inaga jira inkoo waa 5 beero ay bisasho ku beerantaan tan tu kulaal ka simar ka tu kulaal ka simar tu kulaal ka simar tu kulaal iyo laba xabuub weeyaan oo mid xabuub aad arkaysaa marka todobaad beero ayaa beerana hantidii inaga jirta suuqeedina wuxuu yahay inkaba sashaas bari baa fujinayna laba saddex dhaari saddex beerood imkoo wada fujinaya suuqna uma hayno tii horna way taala hantaaqdii khasaare ma halkaas inaga soo gaadhaya ha suuq laantaas inaga soo gaadhaya waan wax alla keenay weeyaan nahay iskaashatadu way fiican tahay dad isteegaarsaday weeyaan kana waxaanu soo qabanaya kana waxaanu soo qabanaya kana waxaanu soo qabanaya adiga shaqsiga waxa ma qaban kartid dadku waxa la gacmahooda jirkaas wax ku qabtaan farkali foolumeed waxa ma qaban kartid diriga laba hadaatin waxa ma qaban kartid laakiin dad is urursaday mid ba fikr fiican soo jeedinaya hawl aanad maanta soo qabteen bu soo qabanaya iskaashatnimadu aad u fiican tahay waa dad iskarab joogo isteegaarsan meel haddaad ku maqan tahay isaga la sii hagaajinaya marka aad u fiican tahay iskaashatnimadu iyo dadka isku maxaan ku dhaa iskaashada iskaashatadii aad u wanaagsan tahay kow marka aad dhulkaaga markaad aaminto dhulkaaga khayraad badan baa ku jira inaad ka soo saarato haddii aan iminka maanta aan dhulkayagaasaa u aamino dhulkaagu khayraad badan buu leeyahay faa'iido badan buu leeyahay mareykanka aad arkaysaa beeraley buu badan yahay dhulkaagaa wax kuu dhaama soo saarkiisa ma jirto anigoo tarabaan lay baan ahaa waan ganacsi waan soo maray laakiin dhulkayga khayraadka iga soo baxaya haddii aan ku sii wado faa'iido weyn maga gaadhaya waayo basashaa imika waan fujinayaa siirkii basasha uma hayo laakiin galley baan ku shubayaa ya galley ayaan ku shubayaa imika waxa weeyaan beerta waad arkaysaa tu kalena waan ku tusayaa toddoba beerood weeyaan laba xabuub tahay marka intaaba siirkii basasha uma hayay waxaan doonay galleyna ku shubo way waa faa'iido kolay faa'iido inay ku jirtaan aaminsanahay ee waxa weyn dhulkaaga inaad aaminsan tahay kala soo baxdo hadda ka hor waxaan ka shaqeyn jiray shaqsi shaqsi baan kala shaqeysan jiray magaraansa laakiin dawladdaano timiday ka deenay dawlad deegaan ah iyo degmada ka socota waxay noo sheegeen inaan iskaashi ku shaqeysano iskaashato noqono oo 10 ku bilowno wixii bay naga dhaadhiciyeen sidii baan toban ruux ku bilownay tobankii ruuxeen ku bilownay iskaashato ahaan waxaan beernay dhul ilaa 20 qoodi gaadhaya waxaanan lacagteenu aan kaga bilownay ahayd ilaa 30 kun oo riyaal ee meelaha dee tobankeenii markaan isku meel ku bilownay waxay dee wixii noo soo go'ay 4 bilood 5 bilood buu ku soo go'ay ma garanaysaa waxaan ka helay ilaa midkiiba 20 kun oo riyaal sidii baan ku wadnay ilaa 5 sano ilaa hadda ka soo joognay miisaaniyadeega waxaan beer gelinay waxa weeyaan ilaa 2 milyan iyo bad inaan suuq u helo hadda ka hor nasiib baan u lahayn mid garanaysaa nasiibkaan u lahayn markay soo giidoonaysa ayaaba nalagu keenaya beeraha lacagta aniga iyeebi kan iyeebi aniga iyeebi ilaa diraba har inta baan isku xidhnay waxaan isku xidhnaanay dhaxduu ka soo galay tan sheenay qallaafay waxaa ka soo baxay ma garanaysaa waxaasoo dhan baan meelahaan geynayna oo dhan geeyay dee maxaa marka anagu meel lama naqaana halkeen geynaa oo kale ayuuna ku degay suuqina ku fadhiistay ay dib inay u soo kacaan la doonayaba qaarna xadaan imika aan sertifikatiba ka xaliyay sanadka iskaashatada imika qiimo badan oo kale dee khasaare weyn baa gaadhay ee wadajir oo kale khasaare weyn baa gaadhay dee halkii imika iskaashatada uu ka xanaaqay dokumentigii wixii waan ka xareynna insha allah hadii la ilaahdo dib iyo abaabul dambe mooyaane marka hadaba dee si aynaadaba iskaashatooyinka sida kuwaas kale aynu u moraal jebin
inaan dib u soo kicino oo hor marro waa inaan waxay noqonaysaa inaan de Alla kaashano xukuumadii hadii la hayraado imika tusaale abaara dhacay ee degmada gursi waxa ku filan leh gobolka jarad iyo gobolka faafan waxa ka soo baxay kaliya hadii kala caawiyo sirta iyo noocyada kala duwan de macnaa auski sudan graski een american graski alfa alfaagi waxa soo dhalin imika ega iskaashatadani labaatan neef wax ka badan bay lahayd naaxinaysa markii ay ku wada dad xoolo iska iibsi bas suuqa ugu caaya ka iibsadaan deegaankeenu waxa uu leeyahay wax soo saar wanaagsan oo dhanka beeraha ah wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka soomaalidu waxay isku xidhay iskaashatooyin si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha aagga la faciise waxa uu ka mid yahay meelaha hodanka ku ah wax soo saarka beeraha iskaashatooyinka waaberi iyo alraxma waxay ka dhisan yihiin magaalooyinka la faciise iyo shadeer waxayna ka ganacsadaan wax soo saarka beeraha iskaashatada waxa la yiraahdaa waaberi waxaan ka qanacsanaa midhaha qalalama ka qanacsanaa oon dhib geyna marka waxaa ka mid ah galleyda qamadiga haruurka digirta yaa ka mid ah intii midhaha soo baxdaa ama waddan ka soo baxdaba waan inta badan waan ka qanacsanaa ay dix sano ka hor baan bilowday waxa iska bedelay dee dhaqaale badan oo iska bedelay baa jira halkii aan ka asaasnay meel hoose ahayd imikana xubnaha badan oo maanta lagu soo biiray iyo dhaqaalahayga oo kor u kacay baa dee maanta jira waxaa ka mid a dee qanacsigaygii oo kolka hore waxa koose ahaa hor buu kacay midda kale dadkii kolka hore baahidu haysay dee waxaana sinnaa imika in badanoo wax haysataa waa daf iyo kuukaa marka baahiyo badan oo naga hareebdhe naga hadhay baa jiradii waxaan ku bilownay saddex midaba ku bilownay iyagana waxay sanad waxaa nagu soo biiraba koob iyo toban badan waqtigii ugu horreysay bakhaaradan ku furnay boqol bay ahayd imikana ilaa sideed boqol ilaa toddoba boqol ayaan haysanaa aga galleydoo kale haruurkoo kale qamadiga inta badan etoobiyadaana warshadaha naga qaatay galleyda iyo qama haruurka waxay naga qaataa u yaryahay in badan markas bakhaarada iska yaallaanoo jiiru ku cunaa dafa weli suuq loo furan oon haynoo saxa ma jirto cataba badan oo naga soo gaadhayna way badan tahay marka dee dowladdu haddii waxay qaban karto inay suuqa noo furto waan jecelna maanta wax soo saarkayga kor socda oo dowladdu na garab gashana waan jecelna iskaashatadeeda waxaa la yidhaha magaceyga waa beri waxaanan iibinaa midhaha waddanka ka soo go'a sida qamadiga galleyda haruurka ayu nooc waxay midha waddanka ka soo go'a waddanka waad ogtihiin oo xad baan ku naallaa etoobiyada kale wax maaragtay baamshruucaynka lamaanaan lahaan jirin laakiin sanadadan dambe intaan qamadiga iyo galleyda iyo haruurkaba goosanay waagi hore waxaa la iibin jiray islaamadu markoo suuqaa fadhiista unbaa galaangalaan suuqa ku iibin jiray tiina kolkayna anfic weyday waan soconnay waddankan dhex gallay halkaya dirdhaba halkaya adisooba markaa macaamiil badan ama warshada ha noqoto ama qaybaha kale ha noqoto ma garanaysa ay wax iibsatay dhulka gudihiisa guystay etoobiya si aad ogtiinba midhahan bay waddanka cuntaa midhaha waddanka cuntaa ma cunto midhaha laga keeno adduunka ee baasta iyo bariis yaha sidii baan markaa ula qabsannay midhahaasaan iibinaa annagu markaa suuqiinta suuqaa nahay dadka iyaga wax soo saarana waxbaan ka iibsannaa waana sii iibgeynaa markaa iyaga alxamdulilah ilaahay maadii baan ku jirnaa sida hore aad iyo aad baan uga fiicannahay dowladduna wayna gacan qabatay iskaashatayna siisay way isku kaayo keentay tii baan markaa annaguna aan taageero ka helay oon dee wixii hawleena ka hortimaada hadday jifri noqoto iyo hawlo kale hadday noqotaba lanagu ogyoon ku shaqaynaa wallaahi muddo badan waxba maanaan haynin oo anagu baa la rafaadaynay la daalaa dhacaynay iminka kal hore waxaa noo timiday hay-ad qowlada wfb sidii aan doonaynay waxaa noogama gadan laakiin tirtirsiin bay noo sameeyeen way naga iibsadeen wallaahi boqolkiiba boqol waan isbedelay aad haddii ilaahayaa noogu odaye aad bay nolosheedu waxaa iska bedelay dee hadda ka hor galaan yaroo suuqaa dumarku ku iibsadaan maahina wax jogaan inta lagu cabeeyo gawaari la saaro waddanka lagama maaqoon intii dowladda ku horreysay lagama maaqoonin laakiin inta iyaga dowladdan intan ay jirto way fiicantoo si fiican baanu socona waxay ka ganacsataa iskaashada suuqgeynta midhaha dalka magaca iskaashada waxa weyna arraxma toban xumooda ka kooban tahay waxaa la asaasay adilaa iminka labada kun iyo
labadii markii la aasaasay 10 xubnood bay haayeen walaal lacagir baa lagu aasaasay hada wuxuu gurubkan u kordhaa qiimaha miruhu kan hoos buu dhacaa laakiin waqtiga hadan ku jirno uu kordhay laakiin marka galaanka hawlka shariyaal iyo meelahaas oo haa adu lacag la meelaha 10 gaadhis lagu aasaasay maasha Allah imkaanti badan ilaa meelaha 100 gaadhis inta ay u haystaan cash iyo inta ku jirta aminka taala ee la geliyay lacagta wallahi faa'iido badan buu soo kordhisay way weydii in badan nolosha way maareysay waxooga kor u qaaday xaqi faamiliga wallahi in badan buu ku qaadatay markii hore way galaamin jireen oo intay kiishkiibsan dib u yimin jireen laakiin inkoo maasha Allah baawur baa ilaahay ka timaada u raran hada la fayso waxa jira meel lagu ururiyo hadhuurka adu miraha dalka xagaas uu dhaqaale guriga hoos u dhacay xagaas aan geeyney oo iyaga naga iibsaday bulshada waxaan aragnaa haseena iskaashteen hasmistan sawir qaalaha faamiliga kor ku dhaco way qaan jirba xukuma gooyeen maaha marka imka diska xaq hoosad ka soo bilaabeen birriin ba xaga sare gaadheen waxaan ugu baaqayna iskaashteen sameystaan wax walba noqoto suuqinta miraha dalka ad wax laga shaqeeyaa ma yara farabadeen shaqooyin ku shaqada qaban karaan iyaga hubigooda ah iskaashteen ku noqon karaan murqumaal waxaan ka qanacsanaa anuu horta meherada dambeyn iibiya wixii yaraa qaybtaydi maadaama qaybtaydi weyn waxa la igu dhigtay anuu qaybtayna herdaayda ku darsaday baraajigaygii inna mar waxay ku iibiyeen xoolo horta anuu meherdaan aad uga gafayay qofka shaqadiisa uun buu dadku la garanayaa anuu shaqadan baan garanayay marka shaqadii baan ku xoojistay oo ku beersaday daweeyii soo kabtay maasha Allah ma marka horeen shaqada bilaabay ma ay marka horeen shaqada bilaabay maqaaxi iyo waxba ka soo bilaabay muuqmaal waxaan hashan iyo 10 xubin faa'iidadu xilada horta aan baraajigii intii aan ku daray way soo kabtay oo shaqo fiican baan ka galay dhinaca xooluhuna ma xumo oo maanta qiimihii taagan yihiin iyo maanta qiimihii lagu iibiyay farq weyn baa u dhexeeyay maanta dibigu 50,000 40,000 baa la facaysa ka jaraysaa dibigu haduu yar muddo kar weynaa inkastaa naga yar nagu ahaa in gadab jooga iskaashatan waxa la aasaasay hal sano kor baa la aasaasay marka waxaan ku wanaagsan 10 xubnood oo ka xubno marka dowladdu waxaan lagu deeqan la siiyay lacag 100,000 lacag boqolkii marka anagu waxaan haysanay min anagu iska warsanay dhexeeda oo iskaashan maanta ku shaqaystay 100,000 lacag marka 100,000 kumaan ka shaqaynaa meheradana ugu furnay biyo iyo sharaab loo iibinaa waxaan horta waxaan keenay biyo kana iyo biyo nina inta ugu badan biyaas waxaan ugu waxaan loo keenay 600 kiis baan keenay halkii maray waxaan iskaashada safar u gudnaa 600 kiis maray markaan isweey dan keenay aan keenay meelaha uu si qabanay meelaha biyo kala ma keenay biyo aan keenay anaga markaan meelaha si qabanay bis markaan si qabino halkaas keeska biyo wax saarnaa tobara lacag saarna maadaama si biyo minaa u shaqeeyaan u sadaante oo minaa xeer baan u helo marka hadda wali waxaan keenay 7 jeer oran keenay oo iskaashada minaa safar keenay warshadan xeer leenahay dirriban toos u lahana gaari aad u soo aanu yimaada ka badi gaari ismu ku yimaado 600 kaas buu keenaa 600 kaas markaa ma xalan xalan gurgno magaalada dib ugu si qabanay hala kaas waxaan saarnaa tobara lacag maana sidoo kale baahida ay ugu doono aan biyo farbana hada jaram ka nade marka halka dooraan safarna waxa kale sida ku faa'iida yaan kale ah marka tuu jar ma keenay hadan biyo na goro meel wax soo noqay warshadi la isma gaarsiiniyo marka hadda markay biyo yimaada lacag tuna sanow aan dirsana lacagta hadda markay oran ku bilaan waxa 100,000 lacag aan ku bilaawnay hadda marka imka aan 100,000 ka shaqo marsana waxa kale ala bilaabay jiray de dowladda mina cidda lacagtana sa shaqada la lagu caawinay aad ugu maadnaqana dadkan la wax dhiila de mina boor ka qaba ha shaqeyn xataa hal nafsi soo xafiis kale waxaan ku cusana mina in lacagta loo gudbiyo maadaam mina de aan hadii jaran baahnaa mina in biyo badan keenno sharab badan keenno meeshna xataa ay kuma jiraan mina wax agab oo dad ku biyo keenaan ma sharab kana jiraan anagu ma soo qabna baabulish mish ku jiraa dad weyn marka hadal lacagta lagu yarba marka dowladda waxa ku cusanaayd san shaqo u soo laabasan maro in lacag kursimo deeqalna siin dunida ma hay faa'iido u leedahay haddii ay noqoto dalka iyo mi shakhsiba in iskaashatooyin la sameeysto faa'iidada u badan ee maartay iskaashato in la abaabulo la sameeyo ay leedahay waxa weeyaan faa'iido badan ba maartay yaa ku jirta faa'iidada ku jirta waxa kamida faa'iidada fara badan weeyaan marka koobaad waxa weeyaan waxa laga faa'iidayaa horta shaqooyinkan ay qabtaan dhaqaalihii bay qayb weyn ayay ka tarayaan dhaqaalihii markay qayb weyn ka taraanna GDP-gii waddanka hadda ka hor jiri jiray qayb weyn bay ka ahaayeen in kobac dhaqaalaha qorshe waxa jiri jiray kobac dhaqaalaha waddanka lagu maamulo oo 5 sano iyo 5 sano ahaa qayb weyn bay kasoo ciyaarayeen haddana qorshe guuda waxaa jira la dhaho qorshaha maar 10 sano sanadka la qorsheeyey oo qorshaha barwaaqada la yidhaahmo prosperity plan qayb weyn marka dhaqaalihii kor u kaco iskaashatooyinka dhaqaalihii guud ee waddanka kii deegaankaba ayay kor u qaadayaan waa qayb dhaqaalaha maartay kor u qaadaysa
arinta labaad waxa weeyaan xubnaha iskaashatooyinka dhaqaaluhu kor u qaadaysa markii dadkii intay iskaashadaan lacag isku darsadaan iyo hanti iyo xoolo iyo wax lamida ay faa'iido dhaliyaan dee dadkii maaragtay dhaqaaluhoodii baa kor u kacaya arrinta saddexaad ee kale maaragtay faa'iidada ku jirta meesha waxa weeyaan iskaashatadu marka la dhisay adkaato dhaqaalaheedii kor u kaco shaqaalay yeelanaysaa tusaale ahaan xisaabiye kaashiir manager ama maareeye iyo shaqaale badan oo kaleoo maaragtay shaqaale joogta iyo kuwo mataqaanaay ku meel gaara isugu jira shaqa abuur bay marka bulshadii maaratay yay faa'iido ugu leedahay gaar ahaan xubnaha iskaashatada shaqa abuur bay u leedahay bulshada kale ee ka shaqaysanaysana faa'iiday u leedahay arrinta kale maaratay faa'iidada maaratay ay iskaashatooyinkan ay bulshada siiyaan waxaa ka mid ah sixir bararka inay yareeyaan iskaashatooyinku looguma talagelin qiimaha say doonaan iska kacaan maadaama bulshada u asaasan yihiin meherad tusaale ahaan iskaashato ku dhisan hadday meel ku taallo dukaan kaleoo ganacsina uu ku dhegan yahay meerad kale qiimaha inay isku midna waa looguma talagelin mar kasta iskaashatada qiimaheedu inuu ka dhiban yahay si maaratay loogu dejiyo sixir bararka yaa maaratay waxyaabaha loo asaasay ka mid a qiimaha maaratay in lagu dhimo sixir bararka maaratay in lagu dhimo ayay ka mid tahay halkan waa magaalada harta sheekha waxaa ka dhisan iskaashatooyin badan oo hormuuda kuwaasoo ay ka mid yihiin iskaashatooyinka kaydka iyo amaahda iyo iskaashatooyin kale oo badan waxayna gaadheen faa'iidooyin badan muddada iskaashatada ahaayeen anigu magacaygu waxa weeyaan cabdara muuse xuseen waxa weeye iskaashatada dal sanbaa la idhaahdaa xideeb lahaydna waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada ayaan ahay markaa guddoomiyaha iskaashatada haddii aan ahay iskaashatadan waxay soo aasaasnayd muddo badan muddo ilaa 9 sano ah weeye intii ay aasaasan tahay maantana dee meer fiican bay maraysaa maalintii anagu aanu aasaasnay waxaanu ahayn 10 dumara 10 dumara ayaan maxay hayday waxaanu isku darsannay 500 riyaal baanu isku darsannay maalintii maantana waxay maraysaa lacagteedu meel fiican oo aada u wanaagsan alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waxaanu ka koobannahay 62 waxyaalaha u muhiimsan aanu ka ganacsanno horta lacagtayadu markii ay korodhay aanu xogaa horta muddo aanu bankiga ku ururinay ay lacagtii noo korodhay waan dhexdeedaan samaahinay waxaanu ka bilownay 10,000 inaanu kooxiiba amaahino 10,000 baanu is amaahinay 10,000 maxay hedee 2 ruuxoo isku darsada iyo qaar 3 isku darsadaan 3 dumar isku darsadaan qaar waxay la galeen adhiga dhaqmaadka qaar la galeen qaar maxayday meherada ayay maxay hedee ka furteen anigaygan oo guddoomiyaha ahi qaybta adhiga ayaan ku jiray oo imikanan ku dheeda ayuu adhigu ii joogaada oo imika haddayn xaafadii tagno xitaa maantadan adhigu ii joogaa oo waxaan leeyahay haddii ilaahay idhaahd saylada geysi ammaanada hadday gaadho shalay iyo daraab qabr bix baan ka soo iibinayay maantadan buu ii joogaa ayuu xiradii iigu jiraa qaybaha kalena kuwa hadhow bay ka shaqeeyaan kuwa kale qudrad bay ka shaqeeyaan marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin wallaahi heer fiican baanu maraynaa lacag ilaa 700 iyo dheeraada baanu yeelayna 700 meelaha weeyaan lacagta noo taalla markii hore iyo iminku hooyo farq weyn baa udhexeeya farqa u dhexeeya waxa weeyaan annagu marka hore intayada dumarka aheenoo aragnay inta ugu dee fikirka badnayd bay ahayd dumarka kalena waan soo jiidanay mid walba waxaan idhahunay sidan danta kalidaad shaqaysanayso sidana kaaga faa'iido badan marka wallaahi dee farq weyn baa udhexeeya ruux keliyahoo keligii socda iyo 2 ruuxoo maxayday anagu 3 dumaraanu adhiga ku leenahay mid adhigay sii eegtaa 2 maxay haday saylada tagaa mid saylada harta sheekhay tagtaa midna waxay tagtaa qabr bayax midna adhigay sii eegtaa waa iskaashi saddexdayadu gaar ahaan baanu maxay haday anu isugu sii darsanay qaar kale maxay haday waxay leeyihiin meherad imika halkan oo dhow oo maxay haday shiid baa yaalla waa meherada cadar iyo shiid iyo wax kastaa way dhex yaallaan waynu arki karaa kuwo kale halkan kasii jeedaa qudradda ayay iyaga oo 4 dumara ayay isku darsadeen intii la amaahiyey markii la amaahiyey way isku darsadeen wixii ay haysteen way kusii kordhisteen lacagta amaahda way soo celiyeen qolo walba markay waqtiga loo qabta ay gaadho sideeday usoo celisaa kuwaa marka la soo celiyaan kuwa kale inay amaahda gaadhin baanu sii siinay waxaanu codsan lahayn in lanaga caawiyo horta kow waxa nagu qaalaya maxay hayday guriganaynu joogna xafiiskanaynu joogna waa nagu qaalay kirada markii u horreysay maalintii aanu bilownay waxaanu ku galay maxay hayday 100 riyaal
فبعد لا بقول بهاتنا نقضي صدق بقول وكسعدي وكسعدي ما أنت كون ريال بمرية كنقول هوش بدني وحويان هرتم حهدي الجرجن ده وحي كلنا محهدي هرت كل ده الحمد لله رب العالمين كستو طرفا ده جايز كتران هذانا ما هدي لسكاش روح بقى ما أصلا عاف ما بنا لقبا الحمد لله أنا وافق أنا عصدا خضارته أهنا إسكاش هذا دلسن dadkii ay siisay amaha 17,000 kana faa'iideystay ayaa dumarkii ka faa'iideystay baan daacar aqoon aan haysta waan ka faa'iideeyay carurta ku korsaday iskuuladooda arabeelkooda alxamdulillaah wixii deyn la siiyayna waan celiyay wixii aan ka faa'iideeyna alxamdulillaah daacartii ku korsaday waa maashaallah maalintii masarifta carurtana waan uga helaa dhigaalkana waan ka helaa alxamdulillaah ilaahay baa naga wanaagsan noloshaydu wax badan baa iska bedelay maadaama iskaashatadaydu gacan qabatay ay lacagtay deyntii isaysay adee ma sha Allah walaa aad baan ugu waan ku faraxsanahay si fiican baa aad wax weyn baa iska taay bedelay waxaan xusnay inay iskaashteen ku naga can qabtaan oo wax la noo kordhiyo oo la noo kobciyo ayaan ka codsanahay kadib markaa oo markaa aad u saabaa bulshada wax qabsatoon baa lagu qaban mar walba iskaashteen ka saasan ku nidaana iskaashato samaysto oo waan abaabulaa alxamdulillaah markaa anaguna aad baan ugu fiicanahay arigaan soo iibsanaa lo'daan soo iibsanaa waxa ku soo iibsanaa goobaha deegaankeena kala gedisan ee xiliyadii hore ay warshada dhagax la shaqeynaysay ee warshada dhagax la bangay jiray imikay intay joogsatayna halkan harta shaqo ma ku yibina dhagax buur guday qabr bayax akbaabigaan ku soo iibsanaa ilaa baadili ee gudoomiyaha iskaashatada ayaan ahay anigu iskaashatada iyadu waxa weyn waa iskaashatadii harta shaqo ugu hor ee asaasantay wax weyn dhowr iyo toban sano ay jirtay iskaashatadeedu ilaa 16-17 sano meelahaas ay jirtay inantaydii curdeed ee xilliga dhalatay ee maanta waa guurdoon anigu inaan yar baan ahaa korkii aan iskaashatada soo galay ee gudoomiyaha xilligii hore waa la bedelo aniga ayaa la igu bedelay ee xilliga waxaan ku aasaasanay 12 qof maantana 54 qof baanu nahay dhaqaalaha iyagu xilligaa 12 riyaal baan isku keenay ee maantana dib baan haddana sanitation-kan anagu kolkii hore ka bilownay maanta laakiin waxaanu kolkaan anagu fahanay iskaashato macnaheeda maskaxdu la iskula yimaado muruqo la iskula yimaado inaad isbeddel gaari karto qofka keligiina una waxba noqon karaynin ayaanu annaga isku nimid deegaankana dee waxaanu u noqonay xoog banaamisanahay xilliga harta sheekha master balaynku marayay iskaashatooyinkeega dhaqaale ayaanu ka caawinay dowladda laftirkeeda dowladuna de maskax weyn ugu bixisaa tababar ayaanu ka helaa kolkaa in wax lagu siiyo waxaa ka fiican baan aaminsanahay in wax lagu shubo oo aqoon lagu siiyo lacag aad u fiican baanu haysanaa xubnahayaga jilicsan ee capital baanu shaqsiyaadkiisa goono u siinaa annagoon kaydiya amaha ahayn haddana qofkayaga yidhaahda maanta oo kale tusaale xoolo yar baan doonayaa inaan shaqsi u iibsado goonidiisa u siinaa annagoo dhaqaalihiisa daba taagan tii guud ee iskaashatadana xilliga carafada xilligu roobku da'o ayaanu inta badan dhaqdhaqaaqnaa maanta oo kale intaa ugu yar ayaa joogtaban ka dhigantaa bulshada harta sheekha waxaan ugu baaqi lahaa in wax lagu siiyo waxa lagu siiyo adigoo oon khibrad u lahayn uu dhammaada si fudud buu dhammaada laakiin adigoo oo khibrad qaba haddii 200 riyaal lagu siiyo 200 waxaad ka dhigaysaa wax weyn waxaan leeyahay iskaashatooyinka inaad ku soo biirtaan oo iskaashatooyinkuna noqdaan kuwa deegaanada kale oo idil haddaan wax yar ka hadlo iskaashatooyinka degmada qabarbeex waxaa ka jira guud ahaan 73 iskaashato iskaashatooyinkaas oo ay ka mid yihiin noocyada ay kala duwan yihiin iskaashatooyinka noocyada iskaashatooyinka sida kaydka amaada oo kale xoolaha oo kale wax soo saarka beeraha oo kale digaag oo kale waa noocyo badan bay leeyihiin marka iskaashatooyinka guud ahaan 73 iskaashato waxayna ka kooban yihiin noocyada ilaa waxaa ku jira mataqaana ganacsiga yarar oo kale ka mid a marka fara badan yihiin iskaashatooyinka ka jira degmada qabarbeex waxay ka kala shaqeeyaan sida wax soo saarka beeraha oo kale naaxinta xoolaha oo kale diyaag oo kale ganacsiga yarada oo kale ay ka kooban yihiin caqabadaha iskaashatooyin ka jira waxa weeyaan calafka oo yar wax soo saarka dhanka beeraha kale marka la yihaahdo xilliyada qaar oo kale inaan la helin mataqaanaa siirka xilligii loogu talay kale oo kale siirka teesna tusaale ahaan oo kale waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha inay jiraan waxyaaba yaan lagu waraabiyo mashiin oo kale haddii ay ceelal oo kale ku dhow yihiin aynan haysan iskaashatooyin kale iyaga laftirkooda inay ka yar awooddooda ka yar baxsantahay yaan inay soo iibsadaan marka caqabadaha ugu badan ee iskaashatooyinka jira waxa weeyaan waa intaas weyn
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك سأصبح راح أجرها تسكاش توي وصار فرمان خلا نخوض بنا حتى بيرة أجرها قبل بحكم الله ونهض الديان كنت زكلا عملا يسنا أنا مثلا لك أجر لكن قبل بحكم أجر سكاش توي بن صو صاري ومريد بن كو عادي أنت اللي صو صاري إلا الحين كدل اللي يكي مركا إيه ردم في درع قبل كل حد شرح لي هذا وقارو كلا سوق سوق إلا نوه اللي بلايا مركا حي صو صارم وما سوق شوك تأه هو يعني عندي حتى سوق له له سوق شوك تو حد يجر لسواه لين كلا مثلا يجر أياكم الله تبارك iskaashada dadan waxay ka dhisan tahay xaafada labaad ee magaalada Araarso ee gobolka Jaraar waa iskaashada kooban 46 xubnood hadda waxay haystaan in ka badan 300 kun oo beer waxayna aaminsan yihiin faa'iidada ay leedahay in la sameeysto iskaashatooyin isku xiran oo casri ah adigu markii hore 4 meel haasan hay in kale laakiin 6 iyo 4 ruux wana ee qof walba markuu arkay maxay hayde faa'iido meesh ka soo socota qof walba ku xileeyay ugu darba aniga meesh waxba ka soo baxay ana igu dar aan wax kaala cabey marka iskaashada dowladeed way furan tahay ma xigna qii raba ee maarti wanaagsan ka soo baxay weygiisaba waa lagu dara ee qofkii la fahmi waayay ee maarti iskaashada hantigeeda fahmi waayay sidii loogu talagalay iska soo celin waayayna kaas la gudiba ka wada farsata waa la iska saaraa kaas qofkii wanaagsan ee maartay dadkii hawshii ka soo baxayna sidiisa loo wataa marka waa ficanaa in ka muddo waxaan malayn horta ilaa 4 sano waan dhanahay intaan degan intaan joogno dib xaal badan ma ka faa'iido lacagta hore boqol boqol riyal ba maal hore la bilaabo wuxuu baa dan yar baa la qorayaa riwaad riwaad buu banaa la ahaa marka ilaa lacagna la siiyo riwaad buu banaa la ahaa intii hore dhan laakiin markii 150 kun la siiyay inta yadoo la taayay kan inkana ku kordhisanay qof walba waxa la yeynaa intana waa lagu yartahay ta qof walba wax soo ururiyo aan wax isku keensano ay isagu xil noogu qabato marka hadda imika maartay lacagtigeedu way fiican tahay ilaa 300 meel hawaan haysanaa laakiin maxay ahayd waxba lagu yeynayna waqtiga ay iska jooga lacagta aad ma arteen isla arteen ba iskaashadeedu waa kayd yaa ma waxba bay asamaahina anagu bas asamaahina anagu bas u celin anagu bas asamaahina anagu bas u celin qof arsiista qof tukaan ku kordhista qof maqaaxi ka shita qof shiid ku iibsada waxba waxba qof ma shaqo nooc gaar ah ayuu ku qabtaa dhuun hadii la wada qabto waxba kala socon maayaan qofow waa inuu wax keeno cusub oo aan ka kala haynin saas baan ku qabsanaa marka aan imika hadii ilaa 6 bilood qofku soo haysto bisha toddobaad bisha celiya marka intii kale ee kale yaa marka hadana la siiyaa saas baan isku amaahinaa qof guriga iska jooga oo ama ninkeeda biirsiya ama uu la haysaninba iyadoo qof shaqeysa oo maarta wax la soo baxay aad u kala fogyo maskaxdii baa furfuratay shaqeyba u diyaarsan yihiin imika waxba fahmeynba qof walba maarta wixii faa'iido uga soo noqday isagaa qaatay qof wax yar ku dhistay qof qaar baa suuliyo ku sameystay qaar baa jikooyin ku dhistay qaar baa yaraa wuxuu ka siistay qof baa waxba u maartay noloshiisa wuxuu ku maareeyay ka dhaxlay marka aad iyo aad bay u kala bedelay yino nolosha iga joogtaa ka bedelay lacag baa la naamaahiyay lacagtii la naamaahiyay hilib baa la ku bilownay hilibka geelaa la qali jiray geeli marka abaaraha dhacay oo wax waliba hawadu galo saxir barar baa dhacay geeli waanu gaadhiga weynay marka imika cari iyo qudaar baan ku bedelay marka arigii iyo qudaartii umaan isku dhex iibinaa waxaaba dhici karta neefka arigaaba inaad maanta sayladda ka soo weydo marka waxa weeyaan sidaasaan u ganacsanaa baradhada basasha oo kale waxaanu ka ridanaa gawaadida xaggaa ka imanaysa iyo goday xabuubkuna xagga galbeed bay nooga timaadaa marka sidaa weeyaan saasaan u ganacsanaa dee abaaraha dhacay oo waa cagadalo dhac waxayagu cagad la dhac weeyaan lacag waxayna amaahiyeen dhowr iyo 40 ma aynana amaahinina way noogu deeqeen way noogu deeqeen oo wayna siiyeen waxaa hilibka inaad ka ganacsataan oo anagu hilibka iska qalanno oo aanu waxanagii ku bilaabanay unbayna arkeen haddayna arkeenna waxay yidhaan waanu idin caawinaynaa hilibka saa u sii wada marka sidii baanu u sii wadnay lacag waxayna amaahna siiyeen amaahna amaahinina 4 iyo 40 kun lacagtii dee si fiican baanu ugu shaqaysanay xoolo badan baanu ka helay xoolo fara badan
يانو كهلاي وقت دا أنا وحوى يان أنا أبا هنا بوان استير طيب سنة ينادو ده نور المعلومات كنا بوان كده لين العقد هي مركا وحنا وانو هاي السنة وحنا أرجع يا قدار تن يا وحنا نتوعد علينا قدار تاسم بانو كش قاي سنة يا ألف كأرجع أهل كده القلو جير يا مجاري بيه هذا كعور بحيو إسكاشتوين كتير دكمة عرش وأكون تن إسكاشتا كتير إسكاشتوين كتير واحد سوق كتير إسكاشتوين كي واحد يعني كيد كي أمهدا كوي كله شقابور كاي دولي دوس ميسي أمها جناس تطلع يو العجها ماسي شقابور كا واحد كتير أو كله شن إسكاشتو حولها وحولها كجناس ده فندق يعني قريب تندي على سلبي جايوش شقابور سميين واحد كله وكم إذا كوي شنيد وصدق إسكاشتا waxa kala oo kamida laba iskaashato kuwan maartay hilibka ee gudahan iskaashatooyinka dumada aras ka jira marka waa content iskaashato ee hadaan kaaga warbixiyo waxyaabaha ay isay isu bedeleen noloshoodu ee hadaan tusaale yar soo qaato kuwa iskaashatooyinka kaydka ama oo inta ugu badan ugu shaqo badan ee waxay ka shaqeeyaan wax qayb waa ganacsato qaybna waxa weeyaan waa xoolo weyn ee waxay soo amahiyaan meelaha shan bilood oo kale ee dalad beelay dalad bay ku midoobeen dalad iskaashatooyinku marka 10 iskaashatay ka kooban tahay 10 ka iskaashato qaadan bileedka hal meela ay ku wadaagaan ee shan iskaashato iyo shan iskaashato bay isu qaybiyeen kadib waxay wadaajiyaan lacag 500 kuna 500 kun shan iskaashataba la siiyay shan bilood bay marka 10 ki bilood bay iskaashatooyinku ku wadaagteen ee gudaha iskaashatooyinka ma soo shaqeeyeen degmada dhaxbuur ee gobolka jareer waxa ka dhisan in ka badan 900 iskaashato waxayna si wanaagsan uga faa'iideysteen fursadaha ganacsiga ee ka jira magaalada qarkood waxay haystaan hanti wanaagsan oo xitaa iskaashatooyinka kale ay uga sii faa'iideeyeen waxaan ka tirsanahay iskaashatada kaalu waxaan aasaasanahay muddo 4 sano ah inta dowladu joogtay iyo sanado dadka inta ay sanad ka horreeyaan aasaasanahay waxaan waahanay lacag malasiyay waxaan la siiyay lacag 75 kun ah waan ku shaqaysanay waan ka faa'iinay waxaan ahayn xubno ka kooban marka 15 xubnood haddana waxaan noqonay 20 xubnood baan noqonay waan ku shaqaysanay waan ka faa'iinay marba waxaan deynaa wixii aanu ka helayno faa'iido sida bagaashka oo kale ariga oo kale alaabta weelkii maacuuntii dharka oo kale waan qaybinay maxay ahayd laba meelood midna bagaash tahay midna dhar iyo weel iyo alaabtan artaan ka dhiganay wixii ma garan faa'iideena bankiga waan dhiganaa kayda waan haddana maxay ahayd wixii kale waan ku cishanaa waan iska fiicanahay lacagta hadda 300 way noo gaadhay faa'iido iyo maxay ahayd raasamaalba waan shaqaysanaa marka aad iyo aad baan ugu fiicnaanay waxa iska bedelay de maxay ahayd dadkii hore aan waxba haysanin baan ahay marka gacan qabsi baan helay waan ku noolaanay caruurtana iyo anaguba waan maxay ahayd ku noolaanay waan ku shaqaysanay dad kor u kacay oo shaqo helay oo ganacsi noqday baan suuqa waa marba wax qofka shaqeeyay ka basaday maxay ahayd macaamiladiisa iyo wajigiisa uu yahay مرة فائدة أنا وشتا مرة خسارة وشتا عرق أوكل مرة فائدة في عمد كل مرة وكو خسارة مرة كام حي هاي ذي إيه تبضان وحي كل بسوقة ونوصو إيقنا قب وحي أن فائدة كلا لنا نكلنا على سوقة محي ذا كل مرة وحي سعونا ينا قب حيا شهادوين بانا هاي سنة تاغير أنا لسي وعي قلن في عبا أنا لسي نهاية كل بكر مير بانا قوصة ميسا وانو كهل تاغير في عني شهادوين بانا هاي سنة شعب كوحانو وباقي لهاينا يسكاشتوين نقضان isku urursadaan maxay ahayd ay kulka hore dhigaad iyo samaystaan haddana wax loogu daray hay'aduhu marka gacmo wada jir wax ku qabsan karaan baa la yiri inay saamaxay shaqo abuur loo sameeyo oo shaqo abuur samaystaan kulka hore aas aastaan hay'adaha iyo dawladda iyo kulka wax ka karaan gacan qabsina ay maxay ahayd ay ka caawiyaan maanta laakiin dadka hore isku tashi sameeyaan dadka isku tashi la sameeyo la shaqeysto hanti la isku darsado shaqo abuur la sameeyo kood iyo sadan ruuxna waanu nahay
إن دبنا وين سوى شري؟ كل كروان بدنا لكن تفكيره كبر رقده وسكاب هيكون يصير هو بس صهده. كود وانن صوتهم كنا وهاوين. كل بقول ريال إن بانو بشي كو ترى كوب إنت كيف كي أمانة؟ كيف يا أمانة كوب إنت بقول كاريال إن كو ترى إن وهاينا إن هاي ده بانو سامع ما هنا يبسكو العلمية. كل إن أنا بانو كشوف شقينا ونمير إرمي. وأنا أقول لك أنا أسمع روح دايم من هراء كل بكتا روح إن حبيبة كوريا ذا روح إن علي كوريا ذا روح ما كل كلا ما هي ده وحي الروح واسكب يرتاح بيها طبعا طبعا كل ما عزم سوى ما هي ناي واسكب ده يسوى واسكير إن هم بنا كوريا منا مركا كل هي ما أنا بنا كوريا كل يوم صدق عن روح نصفي أنا بقول لك سؤال لعبت أنا هذا صدق بقول بين مرسى كل كورونا وحي هاي بقول ريال سبعة بقول بين هذا مرسى ها أنا أتصل أنا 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 لقى عويو إن هانت قاعد نروح كبعيو أنا وحوين أو دير مارت مذكر له كبعينا كر قادس هون كر ذاك أنا أنا حرب مشتر أنا كل الله أنا كل حيسنا أما أنا كل رجلي أنا الدولة دم جو كبعيسا أنا قدرت أنا رنا كر ما يقعدوا ما دولة دولة شرفت لي تتعزم رنا الدولة هنا كل كارا كتنا حمود ما هو أساسنا مرکز داد که عقب داره نگاه ریمی دو. ایگو ها مرای سه صد نقطه مرای سه. مرکا صد نقطه قفسی فعلا برنش قینا. صد نقطه قفوا صد نقطه هنسن معناها اسکاش صد وحیتا. که دو حلو یا الله داره نگاه بغل هاتون کن ولعه. لباس سانه یه مرا حس به اساس این دهانه و اسکاش تو دو اسپید. نو اسکاش تو اشی قفکی با حالا که کار مقرره. آه. داد کو استاد استاد برنش سپورت سینه نه. مدام اسکا اسپایه. مرکا هدر لعثی رو این تاسه مرا ساده کلا تاسه مرا سا این اسیح و چینی رو اسکودین هدیالو دارم دامی تفکر کرد سپایه حان عطسان لحیم داد که این تابر هد ایریا نلاسی و داد که تابر به او بعینی داد کی داد این تاسه وقف آبن سیدا سو که این تابو عادت تایی لکن هدیلی دارم اما سیمین آربلا قم دولت با تابر این قبلا سا رحمت سپایه این قبلا لیدال داد که معنا هوای سو ایمان جان لكن تاسو وقف مكا عقبات حيقا هستاني اسمي اتو كودي محان الله حيان بالغورم ايا مرحان قد اصلا تابر ايريا ان دادك معناها لسو كود ايو قراب كود مسكوحوات ان كايد كي اماه لأي حيستان وحلوغو طارو او دولد وح اماه يسو سي اي دادك او سي دير هدان ايس كاشا تبا وقفك كل كي وحلوغو طارو وحو هايستو اي وحي سي امن ايا نروش شده حس کبد ریت بدن بان این مکا لعکت آماهن. اون بدن او این تان لوات لات کن تان تان کن آماهن ای بیسنسیار آو دکان یار کوفرتن نروش شده کارو سواق علی کار کردن دکان کان لحیم. وای بدن یه نیک مکا عادی عاد حق مسکحات یا حق مقاله من نروش شده عاد مسکه بد لی واحد. بسم الله الرحمن الرحیم وحی عبد الله یحیی محمد حانه ی رئیس حفیظ کشتین که دیگه میاد یکبار آن قسم حفیظ کشتین که أنا داس بقول بعض الناس كشتين كده ما يريحون كتير. لا واسكاشميو ويدين سبعة وسبعش إسكاشتو. نوعيو إسكاشتوين كي كردون هدي عن خصوا. وحي بدينهن يعني. حي بدينهن إسكو وشلا. كيت كامارو كانوا وشلا. بيرو وشلا. ناحين دي صوبين تحول وشلا. بولتري جا شلا. وحاج شلا وكان ملك جا شلا. وحاج شلا وكان مرب جا شلا. أدو بدي ما تسكشتين كدينور يكون كتيرة وحيا واحد تبغانا عن كعاون وحكم إذا الجرات كده نقول تقول كنت أقول كبرنا عن كعادي عن سي أوسو سي عن بعض كلها الجرات كده نقول تقول أي تعي معنا تخبر هذا اللي كعاون إن مركز تاي كرمي بشوف تعلو باي سكشتين يطلع شكوت كده اللي كبر عليه حيا ضم عن كعاون إنك بنا اللي حدق مو عن تغني إسكاشتوين كان لكولاني وحي اهلين يهين ان بلشادة كلا يكو ديرهي قليان ان اسكاشتوين على سمايستان كدمر كايركين فايدو ينكا إلي يهين وحكم بذها ميلاه نبوقاني ان الى لح دقنو ان مركز مركز اسكاشتوين كي قايل كم بذا يدو قيدو هان اسكاشتوين كاينا ويدبولي كرين ان نمدنو قول استاقنو لكن تو قوم يمسانا ان كبوقاني دمده گوشتون با کمی دهید، دمده شبلی، اسکاشتوی که مکاسکاشتو دی آنها هنوز بوقانی،
وحكمت الدقمة مركز عرارسو دقمة دقحبور هي محاية داعي قرطة شيخ هي قبر بياح انت هسين وبوقا نسيقود او برا وينو تقنية ومحاية داعي الشادر لو باينو كسو من قبلها مقالا قوده هيدنه وانا قانا مركز كاشتوين كي مركز كتيرنا دور ليجانا نكبو قاني تاما عنا وتيديد انو كلا نوح ما يسكاشتوين كاسي وحبن اركني نظام كي اي مركز او قمر دليين يو احتركو وحقبت كوغي إن والله بعرف ماسك اللي فاقنا إسكاشي تدي وقت جيل أساسي دقاله اللي هو أساسي قمنه اللي هو أساسي إسلام مركز هذا ما أنت وقت جينا تاجنا دقاله هو هلكو مرايو حمنه هو هلكو مرايو إنه حمنه هو حنا كنا إسكاشي تكسر بقناي فمن هلك كسر بلابن إلى هلك ما أنت تاجين يا دقاله هلك كسر بلابن يا هلك ما أنت تاجين تام عني هو حنا أركنا إنه مركز إسكاشي توين كتبوا في عنا إسميين دنا على دقالها يدنا على محسوساركا يدنا على سوق جين تودا waxay noo sheegay iskaashatooyinka qaar suuqaynta markay sameeyaan ay iskaashatada waxay soo saartaa kuwa dumarkaasi beeruhu dalaga ay soo saareen ama khudaarta ay soo saareen inay suuq geeyaan meelaha ugu badan ay u suuq geeyaan magaalada jigjigaana keenan bal ee qaar kamidna ay markaas maxay ilaada korb ay markaas maxay ilaada deegaanka dalka ay gaarsiyaan taas waxay keenaysaa markaas inuu markaas dhaqaaluhu ugu horumaro tadawur fiican ay sameeyaan ku deesha badan ay sameeyaan marka la eego dalka iskaashatooyinka ka jira iyo deegaankeena dhamaanta waxa weeye meel fiican bay marayaan baan leenahay faa'iidooyinka iskaashatadu tusaale ahaan hal milyan faa'iido 5-10% oo kamid halka milyan waxay maartay bulshada ku celinaysa iskuul caafimaad waxyaabaha maartay arrimaha bulshada ku saabsan horumarka dhanka arrimaha bulshada ku saabsan caafimaad bridge waxyaaba la mid ah inay ku qabtaan ba maartay loogu talagalay oo tusaale ahaan iskaashatada moodelkii la dhaho dalada walaalaha ee milixda ee ku taala gobolka Afdheer oo kale waxay dhistay xarun caafimaad sidoo kale waxay dhistay dugsi hoose iskuul bay dhistay marka waxyaabaha yar yar ee laga faa'iideeyo weeyaan marka deegaanka dhaqaaladu ku dhaan waa inay qayb u dhigaan bulshada meesha ka dhaqaaqayaan waa inay maartay 5-10% inay maartay inay ay dadka wax ugu qabtaan faa'iidadii iyaguna inay faa'iidadii soo maartay ay qaataan laguma talagalin